dhaxa ka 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 sayno dhaxa islaam ha bunta ka sayno dhaxa odayga iyaga iyo islaanta iyada iyo wiilka iyaga iyo gabadheedu waa kugu ridayna madaxaanu ka toogayna adiga xashiish kaad keentay ba wiilka yar ee dhalinyarada ah ee aad habar xabuusheed ay ku qalatay hargeysa dhexdeeda heedhade ha badan aanu u aargudno waa bix dhulkan anaga iska leh anaga ku dhalanay awowyaashayada baa soo diray rag iyaga waka tusbax aanu wadnaha kaaga soo saarin adiga waxaad wadaba ka ka saanu kaaga soo saarayna soo ururi baan ku dhahay waxba reebin soomaaha wiilka yar ee dhalinyarada ah ee aad habar xabuusheed ay ku qalateen mataqaana meesha la yahay ee hargeysa dhexdeeda heedhade ha badan aanu u aargudno waa bix haddaad saa u dhaqantaanna waa maata dux idina cid waxu bixin mayso soomaaha dadka intay goori goor ahayd boqol jeer laydin diga ka baxa laydin ku yidhi haddii malagiin galeyna dhex farfadhiya haddii kalena ka baxa oo meelaha ka helaysa waxaa historiga aan helay waxa weeyaan baabuurta qolofyada ah baabuurta qolofyada waa qodobka iigu muhiimsan baabuurta qolofyada ee ila siyaad uu kaga tagay garaashyada heedhadee ayaa yidhaahdaan u miineeya oo meel u dhiga oo markay ku soo yaacana dabeetana ha ku qaraxdo ilmaadeen rayalo oo ilmaadeen rayalo oo walaalayaalo waxaan idinka codsanayaa baabuurta xunxun ee wasakhda ah markaad aragtaan ku dhufta baasuka ku dhuftay ololiya ma rabno oo uma baahnin oo ilaahay baa hub iyo ciidan iyo rag bayna siiyey uma baahnin taasi waa taa ta kale waxa weeyaan muuse jiidaan usajiidaan waa kansar kansar soomaali ka lalaada wey waa kansar soomaali ka lalaada war anagu soomaali baanu nahay soomaali baanu ahaan jiray waana ahaan doonaa wakaa calanka iyagii wakaa kii kale ka iyagii kalena wakaa soomaali baanu nahay soomaali baanu ahaan doonaa ma garatay horay baanu calankan ugu dhimanay haddana waa u dhimanaynaa soomaaha muusajiidanow waxa weeye adigu kansar baa tahay wiilashaadii iyo adiguba meel baad ku xeraysan tahay soomaaha wiilashaadii midna waxaad ka dhigtay dhaqaale ururiya midna waxaad ka dhigtay ns kusoo xogaha kusoo ururiya soomaaha dadkan aad leedahay ee habar jeclo aad leedahay maxay ahayd dhiirana isaaqow dhiirana isaaqow dirir aad leedahay waxa weeye ayagaad cadaab ku shidaysaa wax ixsaana u samayn mays dhiirana isaaq baa tiri dhiirana isaaqna ma ahayd cadaab baad uga tallaabsanaysaa soomaaha annaguna waxa weeye sutidaan u haynaa xashiish kasta ood soo ururiso sutidaan u haynaa waa gubaynaa soomaaha markaa kansar baa tahay midida lagugu jarayaa lagaaga turay oo lays yidhi war waaba soomaali inuu soo caafimaado ha loo kaadiyo soomaaha mana soo caafimaadaysid kansar soomaali ku yaalaa tahay cad xanuunsanoo ka lalaadaa tahay soomaaha muuse juudanow dayuus dayuus dhalay baa tahay waxa weeye waxaad keentana xashiish cagtaanu marinaynaa cagtaanu marinaynaa waxaad keentana soo ururi war cesha lagaa waah oo allaha alama yahay lagaa waah soomaaha dhulkan anagaa iska leh annagaa ku dhalanay awowyaashayadii baa usoo diriray rag iyaga wakaa tusbaxaasaanu wadnaha kaaga soo saarayna adiga waxaad wadaba kaa kaasaanu kaaga soo saarayna soo ururi baan ku dhahay waxba ha reebin soomaaha ha dhalad baanu nahay waxa weeye haddaad istii dhulbahante iyo waxaa siman iyo mataqaanaa isaaq dhulbahante waa maxamed abakor daarood iyo isaaq baynu u simannahay marka waxa weeye waa inoo dagaal waxba ha reeban waxba ha reeban waa inoo dagaal ainoo dhexa ka ka kaasaa inoo dhexa ha buntakaasa inoo dhexa odayga iyaga iyo islaanta iyada iyo wiilka iyaga iyo gabadheedu waa kugu ridaynaa madaxaanu kaa toogayna adiga xashiishka aad keentay ba ninkan la yidhaahdo salama yuusuf cali koore marka hore anagu ahaa laakiin samaanta annaga ma aha nasabada dhulbahante iyo nasabada daarood iyo nasabada harti intaba waa laga saaray maanta iyo horena waa laga saaray garaad jaamacna wuxuu yidhi xafidahullah garaad jaamac garaad cali wixii aan dhulbahanta maxaan ku dhahdaayey iyo awaamiirta daarahoodka aan u hogaansamay nasabada waa laga saarayaa ee la yidhaahdo salama yuusuf cali koore kaa nasabada dhulbahante waa ka saarayna annaga ma aha waxaan leenahay beesha isaaq annaga noo soo wareejiya siyaasi jaamac shabeel ba annaga noo soo wareejiya jaamac shabeel kaana idinku qaata beesha ciida gale waxaan leenahay noo bedelaysaan codsigaasaanu idiin soo diraynaa waxaan leenahay muuse biixi iyo ninkan dhiigii cabka ee la yidhaahdo inay kaahin laascaanada horena waad ugu jabtay haddana waad ku jabaysaa waana kuu diyaar ciidanka ssida aad baan idiin salaamayaa soomaaliya ha guulaysato khaatuma ha guulaysato gobollada sool sanaag iyo cayn ha guulaystaan garaadadeennu ha guulaystaan guddida soddon iyo saddexda ha guulaystaan waxaan leenahay muuse biixi faalkaasaa inoo ballana salaamu calaykum barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online
ودوكسي كوفرن أفري لباتنغ ساعدود يتدبادا مع المودو أسبوعا وحانا دوكسي غالي كوچوغا معلمين سكوچا رغي الدمر كواسو أوبادكا كوبربارين ايا حفتيغا قرانغا كريمكا يبربارين تسانة أوبادكا علوم تكالا دوان اي دوكسي غاني عاد كوبران ايسا وحا كميدا برشادة حفتيغا قرانغا كريمكا برشادة هيغادة أفكا عربيغا برشادة دعوينك يوليب برشادة أفكا سوماليغا يبرشادة علوم تشريعة الإسلامكا سيدا فقيغا أحاديث تفسيركا يعلوم آدو فربادن دوكسيغان اي وحكا برتان ارديك لا تشوكتا قاردها دونيدا وحوسنا دوكسيات كانوا قادنا يا ارديك كوبان اولا برا يدين تينا إسلامكا هذا بوالد كم من نقا أوبات كاغا كان دوكسيغا مدرسة القرآن أولاين وحي فافاين انتادين وحيدو كالحرير ايسان تليفانا دا شاشة دا يدي كم مغدا ويلكا ير ادالين يرادا اه اي اذ هبر حبوشي اذا يكو قلاتي هرغي سنده ديدا هيدا دي ابدانا نور ارغدنو وابيح نول كان انا قايس كالي انا اكو دلالي او ياشي يدي وصو دير ري رقا يقو وكا تصبح حسن وانها كاغا سوسارينا ادي واحد غضبكا كاسانو كاغا سوسارينا سوروري بانكونا وحبها الريبي سوماها een wiilka yar ee dhalinyarada ah ee aad habar xabuusheed ay ku qalateen imada qalamaysha la yahay Hargeysa dhexdeeda heedhade badan aan u argudno waa bix hadda saa u dhaqantaana waa maata dux idina cid wuxu bixin mayso soomaa dadka intay goor goor ah 100 jeer aad idinka ka baxay idin ku yiri hadii malagin galeen dhex fadhiya hadii kala ka bax oo meelaha ka heleysa waxa history aan helay waxa weeyaan baabuurta qolofiyada ah baabuurta qolofiyada waa qodobka iigu muhiimsan baabuurta qolofiyada ee ila siyaad uu kaga tagay garaashyada heedhade ayaa yiraahdaan u miineeya oo meel u dhiga oo markay ku soo yaacana dabatan ha ku qaraxdo ilmaade rayalo oo walaalayaalo waxaan idin ka codsanaya baabuurta xunxun ee wasakhda ah markaad aragtaan ku dhufto baasuka ku dhufto ololiya ma rabno oo uma baahnin oo ilaahay baa hub iyo ciidan iyo rag bayna siiyay uma baahnin taasi waa taa ta kale waxa weeyaan musajiidan وسجيدان وا وا كانسر كانسر سومالي كلا لا ده وي وا كانسر سومالي كلا لا ده ورانا سومالي بانو نا سومالي بانو اهان جيري وانا اهان دورنا وكا علنكا يغي وكا كي كلا كا يغي كلا نا وكا سومالي بانو نهي سومالي بانو اهان دورنا ما غرتي ان هوراي بانو علنكا نو ديمان هادانا وا ديمانينا سوما مو سجيدان وا وهي اديغا ادو كانسر باتاي ويا شهدي اي ادو با ميل باد كو خريسانتا سوماها ويلا شادي منا واحد كذي سيد قارة أورورية منا واحد كذي سيد أنس كوسو حقها كوسو أورورية سوماها ذات كان أدلي هذا هاي إيه هبرت على أدلي هذا هاي ما هي هذا دير هنا إساقو دير هنا إساقو در أدلي هذا هاي وحوي أيا قال عذاب كوش ليسا وح إحسان أسمين ما يس دير هنا إساق باتير دير هنا إساقنا ما هي عذاب بدو قتل أبصار ليسا سوما أنا قنا وحوي سوتي دان وهاينا حشيش كستو أصو أورويسو سوتي دان وهاينا وجبينا سوماها marka kansar baa tahay midida lagu jiray lagaaga turay oo la isiri warwaaba Soomaali ina soo samtaan soo caafimaado halo kaadiyo Soomaaha mana soo caafimaaday sid kansar Soomaali ku yaata la yaala tahay aad xanuun soo kala laala tahay Soomaaha Muuse Juudano dayus dhalay baa tahay waxa weeye waxaad keentana xashiish aqtaan u marinayna waxaad keentana soo ururi war cisha laga waa oo alla ha alama yahay laga waa soomaaha dulkan anaga iska leh anaga ku dhalanay oo yaashayadii baa soo diray ragayaga waka tusbax xasan wadnaha kaaga soo saarin adiga waxaad qodob ka kaasaanu kaaga soo saarin soo ururi baan ku dhahay waxba hareebi soomaaha ha dalad baanu nahay waxa weeye hadaad si dhul bahante iyo waxa siman iyo ma taqaana in isaaq dhul bahante waa maxamed abakar madarood iyo isaaq baynu usimanahay marka waxa weeye waa inoo dagaal waxba hareeban waxba hareeban way noo dagaal ay loo dhaxa kaasa ay loo dhaxa islaam ka buunta kaasa ay noo dhaxa odayga iyaga iyo islaantayada iyo wiilkayaga iyo gabadhayada waa kugu rideyna madaxaanu ka toogayna adiga xashiishka aad keentay برشاد قرآنكو وواجب كستو سالن قف كستو إسلاما سيبهان والد كقربا كنول والد أبد كاغبر انتا يريريهين قرآنك كريم كعلوم تشريعة إسلام كا أدقو كبر يا دوكسيك هبك أولين كاكو شقيا مدرسة القرآن أولاين ودوكسي كوفرن أفري لباتنك ساعدود يتدبادا مع المودو أسبوعا وحانا دوكسي غالي كوچوغا معلمين سكوچا رغي الدمر كواسو أوبادكا كوبر بارين ايا حفتيغا قرانجا كريمكا يا بربارين تسانة أوبادكا
culumta kala duwan ee dugsigana aad ku baraneysa waxaa kamid ah barashada xifdiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda.